kusoo dhawaada warka duurnimada aan sidoo media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbacaha qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah ahmed madoobe gaas iyo abdiraxmaan abdishakuur waa sameeyo qorshe cusub ka wada magaalada nairobi waxa saacadihii u dambeeyay ka socda magaalada nairobi caasimada dalka kenya kulamo gaar ahi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta miisaan culus ku leh dalka soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada dalka kulamada ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexeeyaan madaxweynaha jubbaland madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiweli gaas iyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur sama iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ahi kuwaasi oo looga arrinsanayo doorashada dalka xubnaha ayaa waxay diiradda saarayeen guddiga doorashooyinka oo dhowaan mucaaradka dalka uu ka hor yimid ku dhawaaqistooda iyaga oo ku andacoonaya inay ku jiraan xubno u dhow farmaajo iyo kuwa ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee dalka enisa siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee kulankaasi qaybta ka ahaa ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamadooda ilaa inta wax laga qabanayo walaaca ay ka qaban hannaanka doorashooyinka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan nairobi ayaa dhowaan u soo wareegi doona magaalada muqdisho sida wararku ay sheegayaan kuwaasi oo qorshahooda ku aadan doorashada loo siman yahay ka dardargelin doona caasimada dalka sida uu sheegay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mucaaridka ayaa iyagu walaac xooggan ka qaba habka ay filla soomaaliya u hirgelinayso heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka kaas oo si cad u dhigaya in doorashada dalka ay ku qabsoomto wakhtigeeda middaasi oo loogu baaqsanayo dib u dhac si kastaba ha ahaatee maalinta khamiista iyo maalmaha u dambeeya ayaa waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba mucaaradka idil magaalada imaan doonaan muqdisho islamarkaasina sabdiga laga yaaba inuu dhaco shir aad u weyn magaalada muqdisho hase ahaatee filla soomaaliya ayaa isku dayaysa in shirkaasi qalqal geliso laakiin taliyaha booliiska master xijaar ayaa ka digay in shirkaasi qalqal la geliyo haddii kale arrinta ayaa sii xumaanaysa islamarkaasina dhibaato aan qabasho lahayn ayaa ka dhici doonto ayuu yidhi dhinaca kale xog xasaasiya cidda baahisay warqaddii ay odayaasha hawiye u dhiibeen ra-iisul wasaare roble calansida meedia ayaa ogaatay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ay ka dambeeyeen in la baahiyo warqaddii ay odayaasha hawiye u dhiibeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble xogo muhiim ahay oo aan helnay ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay warqaddaani gacanta u geliyeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana garab fadhiyey shan wasiir oo hawiye ahay nabadoon muxyiddiin xasan afrax oo ka mid ahaa odayaashii hawiye ayaa sheegay in warqadda aysan xitaa lahayn nuqul kale ayna u dhiibeen roble balse ay la yaabeen inay ku dhex arkaan baraha bulshada taasi ay fadeexad tahay ra-iisul wasaare roble ayaa warqaddaani ku wareejiyey xoghayaha joogtada ee xafiiska waxaana la sheegay inuu isagana la sii wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya iyadoo ugu dambeyn gaartay xafiiska madaxweynaha soomaaliya amarka ah in la baahiyo warqaddani ayaa la sheegayaa in laga soo saaray madaxtooyada soomaaliya kadibna lala wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar kadibna waxay gaartay warbaahinta baahinta warqaddani ayaa loo maray shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ee internetka waxayna ugu dambeyn ku faaftay social mediaha oo dhan odayaasha dhaqanka ayaa daqiiqado kadib loo sheegay in warqaddii la baahiyey waxayna dusha laga saaray mas-uuliyadda baahinta warqaddaasi nabadoon maxamed xasan xaad ayaa dorraad magaalada muqdisho ka sheegay in warqaddaasi ay geliyeen gacan ammaan ahay balse markii dambe loo soo sheegay in la faafiyey taas oo ay ka dambeyso filla soomaaliya dhinaca kale guddiga doorashada waxaa loo xushay dad dowladda soomaaliya taageera waxaa soo badanaya dhaliilaha dowladda federaalka soomaaliya loogu jiidinayo go'aankeeda ay ku soo xulatay xubnaha guddiga doorashooyinka mas-uuliyiinta dowladda oo arrimahaasi horay uga hadlay waxay sheegeen in soo magacaabista guddiga loo maray waddo sax ahay guddiga ayaa waxaa si wada jir ahay u soo xulay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee hogaamiyeyaasha mucaaradka soomaaliya qaarkood ayaa ka mid ahay dadka ku gacan seeray guddiyada doorashada ee la filaya inuu dhowaan shaqadiisa si rasmi ah u bilaabo guddigani ayay madaxda xisbiyadu sheegeen inuu u heelan yahay ka shaqaynta sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynaha xilka hayay farmaajo daahir maxamuud geele guddoomiyaha xisbiga dan qaran oo ugu cadcad dhaliilahaasi jeedinaya ayaa wareys uu b b c da siiyey ku sheegay in aysan kalsooni ku qabin dadka loo igmaday howsha doorashada socoto isla markaasina mucaaradkii ugu xooganaa abid ayay iminka dowladda yeelanaysaa si kastaba ha ahaatee maalmaha soo socda shir aad u weyn oo muhiimsan isla markaasina filla soomaaliya gilgili doona ayaa ka dhici doona magaalada muqdisho isla markaasina lama oga filla soomaaliya inay carqaladeyn ka samayn doonto shirkaasi
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka tirsan sirdoonka Eritrea. Madaxweyne farmaajo ayaa toddobaadkii hore ku qaabilay xafiiska saraakiilka socota sirdoonka Eritrea oo Muqdisho ku sugan muddo ka badan laba isbuuc. Saraakiishani ayaana la ogeyn ujeedka rasmiga ah ee socdaalkooda, waxaana ay subax walba u shaqo tagaan garoonka Afisiona oo ku yaala dhabarka dambe ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Saraakiishani ayaa markii hore ku soo degay hotel Durbin, balse markii dambe loo wareejiyey filla Soomaaliya, halkaasoo ay hadda degan yihiin Uganda House sida calansida media ogaatay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen calansida media, waxaa ka socda xerada Afisiona dhisma la rumaysan yahay in ay degi doonaan saraakiil ka tirsan militariga Eritrea iyo guri weyn oo filla ahi loona badinayo in uu dego madaxweyne farmaajo inta ay socoto doorashada 2022, maadaama ay jirto cabsi badan in doorashada ay noqoto mid la boobay, taas oo keeni doonta in magaalada Muqdisho ka dhaco dagaal isla markaasina filladaasi ay ku dhuuman doona. Waxay calansida media ogaatay in dhismaha laga wado xerada Afisiona lagu wado in la dejiyo ama ay degi doonaan saraakiisha Eritrea laga keenay, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamada sugidda amniga doorashooyinka 2022 lagu wado in ay dalka ka dhacdo horaanta bisha Febraayo ee sanadka 2022. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ee filla Soomaaliya ayaa qorshihii ugu dambeeyay halkaasi ka wada isla markaasina waxaa hubaal ahay in goobaha amniga ama halka codbixinta madaxweynaha ka dhacayso inay ilaaliyaan ciidamo aad u tababaran oo militari ahay oo ka socda dalkaasi Eritrea iyo kuwa Soomaali lagu soo tababaray, isla markaasina sirdoonkani ayaa iminka magaalada geeska joogo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dhaqaale siinaysa qoysas uu saameeyey ayaxa iyo diiwaangelin la bilaabay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Duran Axmed Faarax oo socdaal ku jooga Puntland ayaa shalay booqday deegaano uu saameynta ka geystay ayax ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sidoo kale tagay goobo ay ka socoto diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa, kuwaasi oo taageero ka helay dowladda. Waxaan u nimid halkan si aan u ogaano sida ay ku socoto diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa ee beeraleyda ahay, kuwaasoo qayb ka ah qoysas ay dowladdu taageero dhaqaale oo soo kabasho ahi siin doonto, ayuu yiri Wasiir Duran oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Jibagale oo hoos taga degmada Garowe. Duran Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey inay dowladda ka go'an tahay sidii dhaqso loogu jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah ee uu ka mid yahay ayaxa oo saameeyey beeraleyda badan. Qoysaska uu saameeyey ayaxa ee ku nool in ka badan 40 degmo oo dalka oo dhan ahi ayaa lacag caddaan ahi muddo 6 bil ahi ka heli doonaan mashruuca ka jawaabaya saameynta ayaxa ee baxnaana oo qayb ka ah siyaasadda ilaalinta bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mashruucan waxaan u dabagalaynaa si uu guul ugu dhammaan lahaa xilliga loogu talagalay. Cidda ku haboona ay uga faa'iidaysan lahayd waa arrin suuragalaysa taageero ballaaran inay helaan dadkeena Nugul iyo kuwa xaaladda degdega ahay ay soo food saartay, ayuu yiri wasiirka. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin oo kulan xasaasiya la qaatay taliyaha sirdoonka dalkaasi Talyaaniga, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin ayaa kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Talyaaniga General Karafeli oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen iskaashiga dhanka sirdoonka ee labada dal iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac. Qoraal lagu baahiyay barta Twitter-ka ee hay'adda NISA ayaa lagu sheegay kulanka labada mas'uul, iyada oo gabi ahaanba laga gaabsaday faahfaahin arrintaasi ay ka wada hadleen labada dhinac iyo sababaha xilliga ku soo beegay booqashada Talyaaniga sirdoonka ee dalkaasi Talyaaniga. Taliyaha sirdoonka Talyaaniga General Karafeli oo booqasho rasmi ah ku yimid Muqdisho ayaa la kulmay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleen sare u qaadista iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah middaasi oo kor loogu qaadayo iskaashiga ay hay'adaha sirdoonka ee labada dal. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay NISA wajahayso eedeymo la xiriira faragelin ku aadan doorashooyinka dalka, lamana oga in kulanka uu qayb ka yahay arrimaha doorashooyinka maadaama aan laga hayn xog ka baxsan inta ay baahisay hay'adda NISA.